waxay idinku khayr badan ka reerkiisa ugu khayr badan buu nebigu yidhi dadka badh baa dabadda ku qurxoon guryaha markay tagaanna bahal ah waa dhib qofka noloshaba isku darsateen iyo carruurtaada dhashay inaad ku kakanaatid dabaddana nin fiican oo hebel laga yaqaano inaad noqotid wax fiican maaha haddaad rabto bini aadamku inuu warkaaga aqbalana waxaa laga yaabaa rag badan inay haayo waan lay maqlin islaanta waxaanu sheega ma maqasho carruurtu ma maqlaan dabeetana guriga markuu soo galo waa awaamir iyo dagaal haddaad rabto in dadku caqligoodu ku aqbalo waxaa ka horeeya qalbigooda inaad furtid qofkaad qalbigiisa furi kari weydid caqligiisa ma furi kartid qalbiga maxaa lagu furaa alxanaan walxub walkalima ayiba qofka aad si fiican ula hadasho tusaale yar carruurteennu guriga waa ka sii cararaan markay kindergarten xadaanada meesha carruurta lagu hayo iyo iskuulkiiyo way jecel yihiin maxaa jira iskuulka markuu soo galo ama ka yari markuu xadaanada soo galo ay habarta joogtaa dhunkanaysa intay u fadhiisato ayay hag siinaysa laabta u saaraysa dabeetana waa soo dhaweynaysaa waa fadhiisinaysaa dharbay ka bixinaysaa markuu ka imanayana hag bay soo siinaysaa adiguna markuu guriga soo galana fadhiiso war baad ku bilaabaysaa dee iyadu kaa jeclaanaya hadday saatay waxaan uga jeedaa qalbiga qofkaa la furaa dabeetana caqligiisa kuu furmaya nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli walidaalik buu la kaftami jiray haweenkiisa oo erayo uu kula cayaarayo ugu yeedhi jiray yaa caa'ish buu odhan jiray caaisho ugu soo gaabiyey yaa xumayra ya bnata sadiiq idan waxay caaisha tilmaamaysaa xataa inuu la beratami jiray inuu la beratamay nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa iyadoo ciidan lala socdo uu ka soo yaro hadheen oo iyada iyo nebigu ay soo hadheen ayuu la beratamay markaasay ka dheeraysay beriga inanta yar ahayde fududayd beri dambe waxoogaa ay cuslatay buu yihi kaale waa beratamaynaaye wuu la beratamo markaasuu ka dheereeyey tilka bitilka buu nebigu yidhi taatii u tuur buu yidhi maantii horena adaa iga dheereeyey maantana ana kaa dheereeyey yacni waxaad qiyaastaa nebi moxamed oo nebiya oo rasuula oo ilaahay uu ka doortay bini aadamka oo dhan oo ummad dhan madaxweynaheeda oo inan yaroo 12 jira la beratamaya caaisha wuxuu nebigu ka dhintay iyadoo 18 jira inan yaroo 12 jira la beratamaya waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabku uu la noolaa reerkiisa ilaa xad caaisha la weydiiyey nebigu markuu guriga joogo muxuu qaban jiray waxay tihi kaana yakuunu fii mihnati ahlihi faidaa xadarat salaatu yatawada yakhruj ila salaa dee reerku u shaqayn jiray bay tihi markuu guriga nebigu joogo intuu boqor iska dhigo meel fadhiisto waxaa ha la soo qabtuun muu odhan jirin reerka shaqadiisii wax ka qaban jiray bay caaisha leedahay dabeetana haddii salaada la aadimana intuu weysaysto ayuu bixi jiray caaisha waxay tilmaamaysaa xadiidka hore saxiix muslimku ku yaalla mid kaloo imaam axmed uu warinayo maradiisa isagaa tolan jiray bay tiri oo kabtiisa isagaa yeelan jiray oo waxay raggu ka qabtaan guryihiisu ka qaban jiray bay leedahay yacni hawl midnaba iskama weynayn jirin saa awgeed buu nebigu wuxuu leeyahy ina min acdama alumuuri ajra annafaqatu cala alahl ragga badh baa dabadda ku gacan furan gurigana ku gacan adag nebi maxamedna wuxuu leeyahay arrimaha ugu waaweyn ajar ahaan waxaa ka mid ah nafaqadaad ahelka siisuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam walidaalika ayuha alaxiba imaam albukhaari wuxuu leeyahy haweenaydii nebiga safiya si ay awr u fuusho lowgiisu u dhigay inay isku dul taagto si ay awrka u fuusho yacni isagaa sallaan isaga dhigaya markaasay nebi maxamed intay dushiisa isku taagto ayay awr fuulaysaa waxaad ka garan kartaa siduu ula dhaqmayey khadiijo dhimatay haweenaydiisii hore ee dhimatay radia allahu canha wa ardaaha ayuu iyadoo dhimatay buu dadkii iyo dumarkii iyo dadkii ay asxaabta la ahaan jirtay ayuu weli hadiyada u dirayay khadiijo ma noola laakiin xidhiidhin uu xidhiidhinaya iyada buu kuwii saaxiibadaheed wax u dirayay